قدومي أبان كده حي سومالي لان علي إبراهيم شامع بغدادي أيامان تهور يمدي قدوسات كده قلاء قلاء وكلا سومالي لان كلن أي وضع يشين قد داسي إيه قدومي أبان كده حي سومالي لان علي شامع إبراهيم بغدادي أيو أها مذي وربعين تدي بتشو كهين كاسيو قاتي ساعد بدن hadaba markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa uu warfadiyay kala hadlay gudoomiyaha gudoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland Cumar Sanweyne isla markaasina ka warbixiyay waxyaabaha ay gudoomiyaha banka dhexe ugu yareen ay ka wada hadleen hadaladiisina waxa kamid ahaa Rahmaan Rahiim salaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam aan halka saaka waxa aanu la yeelanay shir warbixina gudoomiyaha banka Soomaaliland mudane Cali Ibraahim aan oo madaxweynuhu u soo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha banka Soomaaliland halka anaguna waxaan nahay guddidii dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka markay qodob dastuuriga oo oranaya hay'adaha kuwa kamida iyo wasiirada il asxiyo oo golaha asxiyo ayaa dastuurku qoraya qodobkii dastuuriga baanu raacinay cali markaa waanu suureysanay insha allahuna golahan u dhexgeyn doonaa waana dee ka muuqata cali nin magaranaysa doonayo inuu waxyaalo badan bedelo anaguna waa ugu ducoonaa insha allahu waanan u wada joognaa waana mahadsantii dhankiisa mar tifiga caalamiga ee rtn wax ka weydiiyey gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland cali ibraahim jaamac baqdaadi bal sida wax looga qaban karo sixir bararka xarkaha goostay ee ka jira gudahanba Soomaaliland ayaa waxa uu ku jawaabay badan ba ragaadiyood ogtahay adiguna khabiir waxa tahay dhanka banka bal ka waran hadda sidabaad waa jii doontaa dilan wallaahi su'aalahaas ku dhowda waxaa la weydiiyey fadhigii maanta waanan ku wargeliyey istaraatiijiga iyo nidaamkan waajahayo marka waqtigeeda gaaro insha allah ayaan shaqo ku soo bandhigi doonaa iyo xukuumadda gudoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa inta badan la xiriiray mas'uuliyiinta ay khusayso dhaqaaluhu isla markaasina kala xajooda sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka baahsan ee ka jira dalka taasoo ay tahay hawl maalmoodkooda ka socda golaha wakiilada Soomaaliland Boqor Axmed Cabdi RTN TV Hargeysa